kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 7 bisha Noveembar ee sanadda 2022. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah: Itoobiya oo UN-ka ugu baaqday inay farargelinta ka dayso waddankeeda. Waxaad kaloo daawan doontaan Mustafa Cagjar oo shaaciyay waxa uu sameyn doono haddii TPLF la feetimaado magaalada Addis Ababa. Xogihii ugu dambeeyay dagaalka ka socda waddanka Itoobiya iyo kala cararka ka jira halkaas ayaan idin faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo cafis u fidiyey sarkaal ka tirsan NISA, haddaba muxuu yahay dembiga uu galay ninkan? Muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa xogo idinka daahsoon. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah olole xilka looga qaadayo guddoomiyaha doorashooyinka ka socda gudaha magaalada Muqdisho, haddaba sababtu maxay tahay arrin soo baxday ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale faahfaahsan ayaa daawan doontaan, fadlan daawade. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, sii sheer garay muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan oo aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wacan aynu ku bilowno baaqyada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay looga dalbanayo inay farageliyaan xaaladda gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigree ayaa isa soo taraya. Golahu 11 shir ayuu ka yeeshay colaadan bilaabatay sanad ka hor, balse kulan kasta wuxuu ku soo dhammaanayay natiijo la'aan ama hal war saxaafadeed. Ruushka iyo Shiinaha oo ay taageerayaan Kenya, Nigeria iyo Tunisia ayaa ku doodaya in Itoobiyaanka ay dhexdooda xal rasmi ah gaaraan. Haddaba waxaan warbixintan faaqidaada ahi ku eegaynaa saddex qalad oo ay tahay in jamciyadda qurumada ka dhexaysa ay ka fogaato si xal waara loogu helo colaadan galaafatay boqolaal kumanaana ay ku qaxeen sharciyadda. Maadaama dagaal sokeeye yahay sharciyaddana tahay waxa lagu dagaalamayo, Golaha Ammaanka waa inuu qaadaa tallaabooyin dhexdhexaad ah oo horseedaya dhammaadka dagaalka, balse haddii dowladda oo sharci ah loo aqoonsado mid aan aqoonsi haysan, waxay dhalin kartaa hurin hor leh, madal siyaasadeed loo dhan yahay si furan loogu doodo xalka waxaa loo baahan yahay oo dan u ah mustaqbalka dowladnimada Itoobiya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Daabulidda ciidamo Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa codsaday in si colaadda loo hakiyo loo diro dalkaasi ciidamo. Tani waxaa go'aanka ugu dambeeya yeelan doona Midowga Afrika, balse mushkiladu ma ahan qabsashada goobo, balse waxaa muhiim ah in la helo u hoggaansamida shuruucda caalamka iyo shacabka Tigreega inay helaan taageero bini'aadanimo iyo marin ammaana. Xabad joojinta waa qayb ka mid ah xalka. U hoggaansamida shuruucda caalamka waa qadiyad kale oo u baahan in la ixtiraamo, balse ma ahan in xabad joojinta lagu xiro shuruud hubka dhigis iyo maamul ciidan. Dagaalka ilaa iyo hadda wuxuu ku dhammaaday in la abuuro laba ciidan oo iska soo horjeeda. Ciidanka difaaca Tigreega ayaa gacanta ku dhigay hub aad u badan intii uu socday dagaalka, waxaana ka mid ah taangiyada, gawaari iyo baabuurta gaashaaman. Sidoo kale hubka gantaalada ma jirin ka hor dagaalkan, waxaa la abuuray iyada oo laga jawaabayo. Ciidanka ayaa hadda u dagaalamaya sidii ay si buuxda u heli lahaayeen xaqa ay shacabka Tigreega u leeyihiin ayo ka taliskooda. Tan waxaa ka mid ah gooni u goosad. Sida darteed macquul maahan in waqtigan laga hadlo hubka dhigis. Waxa miiska saaran oo dhan waa xakamaynta hubka iyo maaraynta. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka Itoobiya xilli kooxda TPLF ay ku haminayso inay qabsato caasimada dalkaas ee Addis Ababa. Madaxweyne Mustafa ayaa walaac badan ka muujiyey mustaqbalka ismaamulka Soomaali Galbeed haddii Tigree ay qabsato Addis Ababa oo dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay burburto. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu isugu yeeray odayaasha dhaqanka deegaanada Soomaali Galbeed, isagoo hoga tusaaleeyay dhibaatada ka dhalan karta haddii TPLF ay ku soo laabato xukunka dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in wax dan ah aysan ugu jirin dadka Soomaalida ah
inay Tigray qabsato xukunka Ethiopia maadaama sida uu qabo aysan kooxahaasi ka waantoobi doonin fikirkoodii ahaa in qowmiyadaha dalka loo sameeyo maamul adag oo caburiya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ahaan ay u qorsheysan tahay in ciid kasto aaday sababo timaada aysan jigjiga maamul u soo dhisin, xataa haddii deegaankan keenta ciidan qowmiyad oo aan ahayn mid qaran inaan la dagaalannaa noo qorsheysan, ayuu sidoo kale yidhi Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar. Qoorqoor ayaa cafis u fidiyey sarkaal ka tirsanaysa madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari. Qoorqoor ayaa cafis u fidiyey dhammaan Nuur Deeq Cali Cabdi Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, qaybta ka howlgasha maamulka galmudug, kaasoo dhowaan u goostay Ahlu Sunna kuna biiray dagaalyahanadeeda. Ninkan ayaa kasoo goostay ciidamada Ahlu Sunna ee fariisimaha ka sameysay deegaanka Bohol ee galbeedka magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna kala soo goostay Quri Dhashiika. Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa madaxtooyada lagu geeyay sarkaalkan, wuxuuna ku ammaanay go'aanka uu qaatay isagoo u fidiyay cafis guud, amarna ku bixiyey in loo fasaxo mushaarkiisa oo laga xanibay markii uu ku biiray kooxda Ahlu Sunna. Sidoo kale madaxweynaha galmudug ayaa dhamme Nuur uu sharciyeeyey qorigii uu Ahlu Sunna kala soo goostay, sida ay noo xaqiijiyeen xubna ka qayb galay kulanka Qoorqoor iyo sarkaalkan ka tirsanaysa. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan ayaa la socday sarkaalkan markii madaxtooyada loogu geeyey. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa u ballan qaaday qofka soo ka soo goosta Ahlu Sunna inuu cafis u fidin doono. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in qofka sahubka uu kala soo goosto uu milkiyadiisa lahaan doono kadib dagaalkii cuslaa ee Ahlu Sunna ay ciidamada dowladda kula gashay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Hadda waxay dagaalyahanadeeda fariisimo ka sameysteen deegaan lagu magacaabo Bohol oo 40 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga xarunta galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaas waxaa la sheegay in Ahlu Sunna ay weli ka wado abaabul ciidan. Sidoo kale waxaa socda wada hadallo ay garwadeen ka yihiin sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Laba Afle oo Sheekh Shaakir ay jufo hoose isleeyihiin, iyo ganacsato reer Dhuusamareeb ah kuwaasoo laba maalin ka hor gaaray deegaanka Bohol. Ilaa haddana lama soo warin wax horumar ah oo wada hadallada socday laga gaaray. Ugu dambeyntiina, olole xilka looga qaadaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa sida la soo warinayay khilaaf uu soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo laba garab u kala jabay. Qorshe xilka looga qaadaya gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciro ayaa ka socda magaalada Muqdisho, taasoo siyaasadda gadaal ka riixayso. Xogta ayaa sheegaysa in khilaafka uu yimid markii la isku qabtay howlaha doorashada golaha shacabka iyo sida loo maareynayo. Gudoomiye Cirra iyo saaxiibadiisa ayaa sheegay in baadil ama sharci darro aysan ogolaan doonin in dhinacyada qaar oo u janjeera dhinaca mucaaradka isku dayaan in xilka laga xayuubiyo gudoomiyahooda. Shir ayaa ka dhacay hoteelka garoonka diyaaradaha ku yaala oo arrintaasi looga hadlayo, inkastoo waxa ka soo baxay aan weli la ogaan. Dadka arrimaha siyaasadda oo daroosa waxa ay tani ku micneeyeen in xubno ka tirsan fila Soomaaliya ee gadaal ka taagan yihiin khilaafkan cusub si loo hakiyo doorashada iyo howlaheeda, isla markaana ay muddo kale xukunka sii joogaan. Wahgaag Dawadayaal, halkan ayaan ku soo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janaalka xulashada wararka. Dawashadiina wacan iyo la socodkiina cuduun aad ku maasantiin. Dawadayaal, nabadgelyo.